kusoo dhawaada warka galabnimo calansida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sharka beelka furudaa wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo khamiis ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah dib u baxyo ka dhan ah madaxweynaha farmaajo ka dhacay maanta magaalada muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya kacdoon shacab ayaa ka bilowday magaalada muqdisho tan iyo markii musharaxiinta mucaaradka ay ku baaqeen in banaanbax loogu soo horjeedo madaxweynaha farmaajo ay qabtaan isla markaasina ayaga ay horkacayaan ciidamada booliiska ayaa maanta xirxiray qaar ka mid ah dadweyne dibadbax looga soo horjeeda dowladda ka dhigay magaalada muqdisho isla markaasina madaxweyne farmaajo hadhacayo ku qaylinayay dadweynaha oo isugu jiray haween iyo dhallinyaro ayaa isugu soo baxay qaybo ka mid ah waddada maka al mukarama gaar ahaan isgoyska dabka ee magaalada muqdisho ciidamada ammaanka oo goobta tegay ayaa kala eryay dibadbaxyaasha oo ku qaylinayay ereyo ka dhan ah madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo xal ayay ahayd markii musharaxiinta mucaaradka ay sheegeen inay iclaamin doonaan banaanbax xooggan isla markaasina ayaga ay horkacayaan qofna aan la xiri karin sidoo kale booliiska soomaaliya ayaa xabsiga dhigay qaar ka mid ah dadkii ka qaybgeliyay dibadbaxa kuwaasi oo lagu xiray saldhigga booliiska degmada waaberi dibadbaxyaasha ayaa ka soo horjeeday hannaanka ay dowladdu u wajahayso doorashada iyagoo ku qaylinayay waxaan rabnaa doorasho xor iyo xalaal ahi ereyo kale oo ka dhan ah madaxweyne farmaajo banaanbaxa ayaa ku soo aadaya iyadoo oo xalay muqdisho shir ballaaran ku yeesheen musharaxiinta mucaaradka oo mar kale walaac ka muujiyey doorashada dalka iyo xaaladda dalka u galayo muqdisho ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka jiray dhadhaqaaqyo siyaasa iyo dibadbaxyo wata rabshado kuwaas oo looga soo horjeeda dowladda federaalk soomaaliya sidoo kale xashan sheikh maxamuud ayaa digniin culus mar kale soo saaray maanta isla markaasina qodobadayna xiga ayaad ku maqli doontaan fadlan nala joog dhinaca kale xog xasaasiya guddoomiye cabdi xaanshi cabdulaahi oo dalbaday in la joojiyo qabashada doorashada isla markaasina digniin culus soo diray guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk soomaaliya mudane cabdi xaanshi cabdulaahi iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobollada waqooyi ayaa si wada jir ah usoo saaray war saxaafadeed ay uga hadlayaan arrimaha doorashooyinka dalka isla markaasina ku baaqay in la joojiyo guddiga iminka ku dhawaaqay jadwalka ugu horreyntii xubnaha gobollada waqooyi ee somalilan ee soo saaray warqaddani ayaa ka soo horjeestay jadwalka ka soo baxay guddiga lagu muransan yahay ee doorashada sidoo kale waxa ay tilmaameen in guddiyadan ku magacaawday wadatashi la'aan isla markaasina ay u badan yihiin shaqaalaha dowladda ciidamada la taliyaasha iyo taageerayaasha madaxweyne farmaajo ee baraha bulshada sidaa daraaddeedna aysan wax sharciyad ahi u haysan inay qabtaan doorasho xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi ama somalilan sidoo kale waxay intaasi ku dareen in cidda kaliya ee awoodda u leh inay qabato doorashada ay tahay guddiga doorashada oo ku yimaada wadatashi isla markaasina uu magacaabay guddoomiyaha golaha aqalka sare mudane cabdi xaanshi cabdulaahi ugu dambeyntii qoraalka ka soo baxay cabdi xaanshi cabdulaahi iyo siyaasiyiinta gobollada waqooyi loogu baaqay madaxda maamul goboleedyada dalka musharaxiinta siyaasiyiinta iyo ururada bulshada rayidka ahi in la joojiyo qabashada doorashada ilaa inta laga gaarayo heshiis rasmi ahi oo loogu wajahayo hannaanka doorashooyinka ee dalka baaqan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay guddiga weli lagu muransan yahay ee doorashooyinka uu soo saaray jadwalka doorashooyinka ee xildhibaanada labada aqal si kastaba ha ahaatee xaaladda soomaaliya ayaa cagrin isla markaasina madaxweyne farmaajo ayaa wax kasta ku adkaysanaya dhinaca kale wariyihii weynaa dul yare oo lagu xiray magaalada beledweyne sidoo kale wariyihii labaad ayaa maanta la xiray ciidamada booliiska magaalada beledweyne ayaa maanta wariyihii labaad ku xiray gudaha magaalada oo ay weli ka taagan tahay xiisad xooggan oo ka dhalatay doorashadii hirshabeelle ee dhowaan ka dhacday magaalada jowhar booliiska beledweyne ayaa xalay hoteel uu deganaa kala baxay wariye cabduqaadir maxamed faarax dul yare oo howlo shaqo u tagay halkaasi wariye dul yare ayaa xarigiisa wuxuu ka dambeeyey kadib markii uu waraysi ka soo qaaday jeneraal abuukar xuud oo hogaaminaya jabhadda kasoo horjeeda hirshabeelle isla markaasina si weyn uga soo horjeeda hirshabeelle hase ahaatee cali guudlaabe diiday gebi ahaanba inuu kasoo dega beledweyne isla markaasina sheegay xataa farmaajo iyo rooble inaysan beledweyne kasoo degi karin sidoo kale ciidamada ayaa maanta xabsiga dhigay wariye maxamed cismaan makaraan oo sidoo kale ah agaasimaha idaacadda hiiraweyne magaalada beledweyne wariyaha ayaa xilliga la xirayay ku sugnaa saldhigga booliiska magaalada oo uu booqasho ugu tagay wariye cabduqaadir dul yari isla markaasina qada u geynaya isla markaasina asigana xabsiga la geliyey ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ahi oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo mas-uuliyiinta hirshabeelle oo ku aadan xariga loo geystay wariyayaasha bahda saxaafadda iyo ururada u dooda xuquuqda wariyayaasha ayaa si isku mid ah u cambaareeyey xariga wariyayaasha oo ay ku tilmaameen inuu yahay sharci darro si kastaba ha ahaatee amarro kala duwan ayaa lagu xiray xog xasaasi ah ciidamo ku heyba madaxweyne farmaajo ayaa hubkii ugu badnaay abid loo qaybiyey isla markaasina xildhibaan caan ahi ayaa runta u sheegay madaxweyne farmaajo ciidamadii ay dowladda federaalk soomaaliya geysay xuduudda beled xaawo oo hub loo qaybiyey xildhibaan mahadsanaad ayaa bartiisa gaarka facebooka ku qoray hubka farmaajo maalin walba gedo u daabulaya galmudug muu wax ka siiyo shabaabka ha isaga xureeyaani ayuu yidhi sidoo kale waxa uu sheegay in ciidankani ay u badan yihiin qoyska madaxweyne farmaajo qoys hubkii iyo hantidii qaranka lagu naasnuujinayo soomaali horay
ayay u soo aragtay lamana mahadin ee maxamed farmaajo ha loo sheego ayuu yiri mahad salaad laba maxamed maalmaha u kala duwan magacoo la beddesho iyo maqsuud kane ka wada siman yihiin taasoo ula jeedo maxamed siyaad barre iyo maxamed farmaajo oo usku hayba islamarkaasina iminka ciidamadii maalin dhowad laga dejiyey halkaasi ayaa waxaa loo qaybiyey hub aad u fara badan ciidamo nooc cusub ahay oo isniintii ay dowladda soomaaliya ka dejisay garoonka doolow ee gobolka gedo ayaa loo qaybiyey hub waxaana loo daabulay degmada beled xaawo ee xuduudda soomaaliya iyo kenya ciidamadani oo dareeskooda ka duwan yahay ciidamada kale islamarkaasina ku labisan dhar cagaaran ayaa warar ku sheegayaan inay yihiin ciidamadii qarsoodiga ahaa ee lagu soo tababaray dalkaasi eritreya waxaana warar kala duwan ka soo baxeen waxa ay ciidamadaasi yihiin iyo qaybta ay hoostagaan islamarkaasina aan si rasmiya loo ogeyn qaybta ay hoostagaan hub cusub oo isugu jira qoryaha fufudud ee AK-47 iyo dabajeexyo iyo sidoo kale baasuugiyaal ayaa loo qaybiyey ciidamadani waxaana la geeyey xuduudda soomaaliya kenya beled xaawo oo ay ka howlgeli doonaan xiisadda ka taagan degmada beled xaawo ayaa waxaa la sheegayaa inay qarka u saaran tahay inuu dagaal ka dhex qarxo labada dal waxaana dhanka degmada mandheera ee xuduudda kenya abaabul dagaal ka wada ciidamo uu wato cabdirashiid janan arrintan ayaa ku soo aadaya iyadoo shirkii iga dhee dalka jabuuti lagu heshiiyey dowladda soomaaliya dowladda kenya inay xiriirkooda dib u soo celiyaan islamarkaasina wax walba ay xaliyaan si kastaba ha ahaatee xildhibaan mahad salaad ayaa kashifay in ciidamadani ay ku heeb yihiin madaxweyne farmaajo islamarkaasina hubkii ugu cuslaa abid ayuu siiyey lacagtii qarankana waa uu ku bixiyey waxa uu yidhi sidoo kale hubkan uu siinaya beeshiisa mawsiya galmudug si ay shabaab isaga xurayso dhinaca kale madaxweyne farmaajo oo warbixin ka dhagaystay guddiyada dib u eegista dastuurka qaranka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo oo kulanla qaatay guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalk soomaaliya ayaa tilmaamay muhiimadda dastuur dhammaystiran oo u leeyahay geedi socodka siyaasadeed iyo dimuquraadiyadda ee dalka soomaaliya madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey guddiga dastuurka shaqadii wanaagsaneed ee saddexdii sano ee lasoo dhaafay ay ka soo qabteen qabyatirka dastuurka iyo heerka wanaagsan ee ay soo gaarsiiyeen waxa uuna adkeeyey sida ay dowladda uga go'an tahay hirgelinta dastuurka dhammaystiran dhankooda guddiga dastuurka iyo wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalk soomaaliya ayaa soo bandhigtay caqabadaha ku xeeran dhammaystirka dastuurka iyo guulaha ay ka gaareen dadaalkoodii ku aadanaa dhammaystirkiisa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa ka guddoomay hay-adaha qaabilsan dastuurka nuqul dhammaystiran oo ku saabsan qodobadii dib u eegista ay ku sameeyeen iyo habraacii lagu shaqayn lahaa kulankan waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha shacabka mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan raiisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble wasiirka wasaaradda dastuurka mudane saalax axmed jaamac guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka mudane cabdi xasan cawaale qaybdiid guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka mudane maxamed daahir afrax iyo xubno ka tirsan labada guddi